ahayd kowdii bishii koowaad 2018 waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay xasan aadan isaaq cali 23 jir ah ina xaawo maxamed cali ku dhashay bay kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in uu ka tirsan yahay ururka al-shabaab mas-uulna ka ahaa labadii gaari ee 14kii bishii 10aad 2017 ku kala qarxay isgoyska zoobe iyo waddada danwadaagaha sidoo kale waxaa lagu dacweeyey in gaariga ku qarxay waddada danwadaagaha uu isaga gacantiisa ku waday qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad gaaraya 776 ruux taariikhdu markay ahayd 6dii bishii 2aad 2018 dambiile shabaab xasan aadan isaaq cali waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday labadii qarax ee ka kala dhacay isgoyska zoobe iyo waddada danwadaagaha 14kii oktoobar 2017 maanta oo ay taariikhdu tahay 14ka bisha 10aad 2018 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa wabillaahi tawfiiq.